sida aynu wada ogsoonahay waddanka Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada Islaamka ah ee ugu quwada weyn sidoo kale waddankani waxa uu ahaa waddankii ugu dambeeyay ee saldanadii muslimiinta ee Cusmaaniyiinta ay ka soo hirgashay taas oo markii dambe ay beddeshay waxa loogu yeero dimuqraadiyada oo uu hirgeliyay Kemal Ataturk oo ahaa siyaasi ka tirsanaa dalkaasi sanadii 2009kii waxa ay kordhiyeen miisaaniyadda dhinacyada baaritaanka iyo daraasadda cilmiga ah ee ku saleysan dhaqaale kubcinta iyo sidoo kale dhaqaalaha gudaha ee dalkaasi laga sameeyo tiradaasi ayay dalka Turkiga waxa ay gaarsiiyeen 8 bilyan qaybteeni koobaad waxa aynu uga soo hadalnay masaafo ahaan dhulka uu ku fadhiyo dalka Turkiga iyo sidoo kale sidii maamuladii isaga dambeeyay waddankaasi ugu dadaaleen inay dhaqaalaha waddankaasi kor u qaadaan daawada hadii ay qaybtii koobaad ku dhaaftay fadlan guji linkiga korkaaga muuqdo si aad u daawato qaybta koobaad Turkiga waxa ay ka mid noqdeen dalalka suuqyada caalamiga ah ugu waaweyn leh iyadoo bartamaha magaalada Istanbul uu ku yaalo suuqa caanka ah ee la yiraahdo Grand Bazaar kaasi oo ka mid noqday suuqyada ugu waaweyn caalamka lagana dukaameysto isagoo dhismaha suuqaasi uu dib ugu noqonayo sanadii 1455 kadib xilligii Cusmaaniyiinta ay furteen magaalada Istanbul oo horey loo dhihi jiray Constantinople halkaasi oo sidoo kale tan suuqaasi yahay meelaha ugu dalxiiska badan magaaladaasi waxaana sanadii 2019kii suuqaasi soo booqday dad gaaraya 150 milyan oo ruux oo ka dukaameysanaya halkaasi waddanka Turkiga waxa ay leeyihiin 13 goobood oo waaweyn oo ka mid ah xarumaha taariikhiga ah oo ku jira liiska goobaha taariikhiga ah ee lagu dalxiis tago oo ay diiwaan gelisay hay'adda UNESCO ee jamciyadda qurmaha ka dhaxeyso sidoo kale waddanka waxa uu leeyahay 62 goobood oo kale oo taariikhi ah laakiin aanan weli lagu darin liiska caalamiga ah ee hay'adda UNESCO magaalada dadka ugu badan ay ku nool yihiin waddankaasi waa magaalada Istanbul waxaana ku nool dad lagu qiyaasay 14 milyan ilaa 18 milyan oo qof tiradaas oo u dhiganta tirada guud ee dadweynaha ku nool waddanka Bijam waana magaalada kaliya ka wada tirsan laba qaaradood oo kala ah Aasiya iyo Yurub waana marinka ay dunida galbeed kaga xiranto bariga caalamka waxaana magaaladaasi ka muuqda dhammaan dhaqamada kala duwan ee caalamka sidoo kale magaalada Istanbul waxaa horay ay caasimad ugu ahayn jirtay 3 imaaradood oo waaweyn oo kala ahaa boqortooyadii Roomaanka, imbaratoriyadii Byzantiniinta iyo sidoo kale saldanadii Cusmaaniyiinta. Hanaanka jidadka tareenada ee dalka Turkiga waxa uu ka mid noqonaya kuwa ugu waaweyn isagoo kaalinta 30-aad ka galay liiska tareenada caalamka ugu rakaab qaadka badan dunida oo dhan. Waxaana weli ka shaqeeya waddankaasi jidadka tareenada labaad ee ugu faca weyn jidadka tareenada ee caalamka ka jira maanta, kaasi oo la dhisay sanadii 1875 jidadka tareenada dhulka hoostiisa mara ee xaafadda Biyoglu ee magaalada Istanbul oo la dhisay sanadii 1875 waa kan saddexaad ugu faca weyn jidadka tareenada ee dhulka hoostiisa mara waxaana ka daweyn kaliya 2 jid tareen oo ku kala yaala magaalooyinka London iyo New York sanadyadii u dambeeyay wararka caalamka waxaa cinwaan u ahaa dalka Turkiga oo indhaha dunida ay u soo jeesteen kadib inqilaabkii fashilmay ee waddankaasi la isku dayay in xukunka lagaga tuuro dowladda shacabka ay doorteen ee uu hoggaamiyo madaxweyne Recep Tayyip Erdogan laakiin inqilaabkaasi waxa uu noqday kii ugu muddada gaabnaa dunida inta la og yahay isagoo waaritaankiisu uu ahaa ilaa 6 saacadood xeebta madow ee dalka Turkiga leeyahay waxa ay dheerarsan tahay 1,650 km waana masaafo u dhiganta inta u dhaxeysa magaalooyinka Paris iyo Berlin tan iyo intuu xukunka dalka Turkiga qabsaday madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waddankaasi waxa uu noqday mid horumar ballaaran sameeyay dhinacyo badan barnaamijkeenana intiisa badan waxa aynu ku qaadan dhigi doonaa dhaqaalaha waddankaasi iyo sidoo kale cudurada military ee dalkaasi uu leeyahay sida ay cadeynayaan warbixinada Baanka Adduunka waxa ay kaalinta 17-aad Turkiga ka galeen liiska dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida oo idil halka kaalinta koobaadna ay kaga jiraan dalalka ku yaala mandiqada bariga dhexe isagoo dalka Turkiga muddo 15 sano ka hore ahaa dhaqaalihiisu kaalinta 111-aad iyadoo dhaqaalaha dalka Turkiga uu ka mid yahay shabakada dalalka la isku yiraahdo G20 waxa uuna dhaqaalaha waddankaasi ka kooban yahay 3 qaybood oo waaweyn oo ka tirsan wax soo saarka guud ee dalkaasi ama loo yaqaano GDP-ga kuwaasi oo
kale ah dhanka adeegyada wax soo saarka oo ka noqonaya dalkaasi 158 waana qaybta ay ka hawlgalaan 133 xuduudda shaqaalaha guud ee dalkaasi qaybta labaad waa dhanka warshadaha oo 289 noqonaya wax soo saarka gudaha dalkaasi ee loo yaqaan GPD ga waxaana dhanka warshadaha ka hawlgala 120 shaqaale weynaha dalkaasi Turkiga waxaa sidoo kale soo raaca qaybta beeraha oo iyadana ka dakhliyar kuwii hore ee aynu soo sheegnay iyadoo ka kooban 212 wax soo saarka guud ee dalkaasi laakiin dhanka kale waa meesha shaqaalaha ugu badan ee dalka Turkiga ay ka hawlgalaan kuwaasi oo ka shaqeeyaan 104 shaqaale weynaha dalkaasi muddadii 10 sano ahayd ee u dambeysay Turkiga waxa ay boodeen bootin dheer oo saldhig dhaqaale oo aad u adag ay ku yagleeleen iyadoo sidoo kalena ay iska bixiyeen iskana nadiifiyeen deymihii ragaadiyay waddankaasi ee lagu lahaa tan iyo sanadii 1958 waxa ayna kor u qaadeen wax soo saarka gudaha ee loo yaqaano gross domestic production oo sanadii 2002 ahaa 300 oo bilyan oo dollarka Mareykanka ah laakiin sanadii 2019 noqday 2,361.78 bilyan oo dollarka Mareykanka ah waana qiimo u dhigma isugeynta wax soo saarka saddex waddan oo ku yaala bariga dhexe waddamadaasi oo kale ah Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka dhanka kale waxaa si weyn kor ugu kacay dakhliga maalinlaha ah ee muwaadiniinta dalka Turkiga oo sanadii 2002 ahaa 3,500 qofkiiba sanad walba haddana dakhliga sanadlaha ah ee muwaadiniinta dalka Turkiga waxa uu noqday 15,000 oo dollarka Mareykanka ah qofkiiba sanad walba kor u kaca iyo boodka dhaqaale ee Turkiga uu sameeyay waxaa sabab u ah deganaashaha iyo xasiloonida siyaasadeed ee dalkaasi ka hana qaaday inkastoo sanadii 2016 uu ka dhacay inqilaab fashilmay iyadoo deganaashahaasi siyaasadeed ay lug weyn ku lahaayeen kobaca dhaqaale ee ka dhacay waddankaasi waxaa kale oo ka mid ah isbeddelada ay Turkiga hirgeliyeen dimuqraadiyadda cadaaladda xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha oo soo raacda iyadoo dalka Turkiga uu helay cudad shaqaale oo xirfad leh una diyaarsan tartanka suuqyada caalamiga ah iyadoo warbixin uu soo saaray macadka daraasaadka ee dalka Turkiga uu leeyahay ay muujinaysa in dalkaasi ay haystaan in ka badan 29 milyan oo dhalinyaro xirfad ku filan leh islamarkaana wata aqoon tacliin sare iyo niyad adag oo xamaasad leh halka ay sanad walba 133 jaamacadood oo dalkaasi ku yaala ay ka qalinjibiyaan in ka badan 600,000 oo arday ah haddaba iyadoo dhaqaalaha noocaasi leh ayaa haddana dalka Turkiga waxa ay leeyihiin cudud militari oo adag isagoo dalka Turkiga uu leeyahay in ka badan 639,500 askari waana dalka labaad ee ugu ciidamada badan gaashaanbuurta NATO marka laga reebo waddanka Mareykanka waana ciidamo isku filan oo isku dhaf ah oo ka kooban 5 qaybood oo kala duwan waxaana Turkiga uu ka mid yahay 5 waddan ee gaashaanbuurta NATO ku jira ee loo ogol yahay inay kala qaadan karaan quwadda nukleerka waxaana soo raaca waddamada Biljimka, Talyaaniga, Jarmalka iyo Holland. Taa marka loo eegana, dhulka waddanka Turkiga waxaa laga heli karaa quwadda hubka nukleerka ee ay leeyihiin dalalka xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO sida dalka Mareykanka. Ciidamada dhulka ayaa ah cududda Turkiga isku halleeyaan kuwaasi oo ka kooban kala badh tirada guud ee ciidamada dalkaasi waxayna ku gaashaaman yihiin 5,300 oo gawaarida dagaalka ah 9,500 oo kale gawaarida gaashaaman ee dagaalka ah iyo sidoo kale taxaddi badan oo qaybaha gantaalada ah waxaana dalka Turkiga ku yaala saldhigyo militari iyadoo ciidamada cirka ay ka kooban yihiin 600,000 oo ku qalabaysan ilaa 900,000 oo diyaaradood oo isugu jira kuwa dagaalka kuwa kale adeegyada militariga qaabilsan sida sahminta taakulaynta xamuulka iyo tababarada kuwaasi oo ay soo raacaan diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn oo aad ugu badan dalkaasi ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa iyana ka kooban 800,000 oo askari oo haysta ilaa 220 maraakiib dagaal ah 51 diyaaradood qaybaha kaleeta ee maraakiibta dheereeya ee dagaalka degdega ah u xil saaran waxaana intaa u sii dheer raxan maraakiibta quusta ah iyadoo sidoo kalena waddankaasi uu leeyahay ciidamada ilaalada xeebta kuwaasi oo tiradooda ay gaadhayso ilaa 5,500 oo askari kuna qalabaysan 14 diyaaradood oo helikobterada ah ee u qaabilsan ilaalinta xeebaha iyo sidoo kaleeta 3 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah quwadda ciidamada dalka Turkiga waxaa kaloo ka mid ah ciidamada ballaadhan ee loo yaqaana darak
ee tiradoodu ay gaarayso 212,000 oo askari oo ku gaashaaman gaadiid gaaraya 1,500 oo gaari iyo 6 diyaaradaha helikabtarka casriga ah, halka sidoo kaleetana ay waddanka Turkiga leeyihiin ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee taliskooda sida gaarka ugu hoos yimaado. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Turkiga ee ah madaxweynaha dalkaasi Recep Tayyip Erdogan, ciidamada dalka Turkiga waxa ay gudaha ku farsameeyaan qaybo ka mid ah hubka, laakiin waxa ay saanadooda militari ka helaan dalalka kale ah Mareykanka, Jarmalka, Ingiriiska, Kuuriyada Koonfureed, Talyaaniga, Faransiiska, Jabaan, Shiinaha, Ruushka iyo Norway. Haddaba marka laga qiyaas qaato cududda dhaqaale iyo tan militari ee dalka Turkiga, waxaa iska cad in ay gaashaanka u daruuri karaan cid kasta oo faragelin ku sameysa arrimahooda gudaha iyo sidoo kale jiritaanka qarannimadooda. Daawadayaal, intaa waxaynu ku soo koobaynaa qaybtii labaad uguna dambeysay taariikhdii dalka Turkiga. Tani intaynu ku kulmayna barnaamijkan kiisa kale, waa anigoo in kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.